بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جود همبا خيارتك كلا دوان آدم عن هودة توسك نوغا داونا يسايميل كستا يقوب كستو كسو قتيبا وحان دلان هاي كولان برواقع دو كنا سولوا دا واركي تلفيشة كعالة بيغ رويل ويديكي من دورنا استودي سمقالة درقيسة واركنا واحد لسو عطين دورا أنيقوا فيصل محمد آدم فيفا. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta warbixin ka dhigaystay masuuliyiinta wasaaradda Gaashaandhigga, iyadoo warbixintaasina lagu soo qaaday weerarada ay qaadaan ciidamada dawladda iyo kuwa AMISOM. Soo warbixinta warka ay nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyaha Maxamed Ibraahim Gaabow. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo kulan ku yeeshay maanta gudaha magaalada Muqdisho ayaa ka dooday qodobo dhowr ah, waxaana ka mid ahaa qodobada ay ka doodeen howlgalka Badweynta Hindiya oo ay dhowaan ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya weliba howlgalka AMISOM. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa warbixin ka dhageystay wasaaradda Gaashaandhigga xaaladihii ugu dambeeyay qaraxii shalay ka dhacay godka Jilaco. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa waxay sheegay inay meelmariyeen xeerka saxaafadda Soomaaliya. Kulanka oo saxaafadda banaanjoog ka eeday ayaa maanta waxaa shirgudoomiyay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, waxaana warbixiyay saxaafadda markii uu soo idlaaday kulanka wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Waxay noqotay markaan wasiirka noqday aniga inaan ay mar kale aan guddi u sameeyo. Guddigaas oo ka koobnay 16 xubnood, 10 xubnood ay lahayd saxaafadda madaxa banaan iyo 6 ka socota wasaaradda. Sidaasoo kale waxaa nagala shaqeeyay khubaro Soomaaliyeed iyo kuwo kaleba sharciga process dheer oo soo mara talooyin fara badan waa soo mareen, waana ogeyn inay caqabada iska jiraan iyo dareen fara badan. Markii ugu dambeysanay saddexdii maalmood oo loogu talagalay in waatash laga sameeyo, ra-iisul wasaaraha runtii ayaa shirkaas furay. Shirkaasoo muddo dheer qaatay, kadibna waa la soo gudbiyey, talooyin fara badan waa lagu soo diray. Goluhu markaan keenay sharciga, waxaad moodaa runtii inay aaminsanaayeen sharcigan oo sharci aad soft ah oo aad iyo aad u jilicsan. Annaguna waxaan kulley fiirnay marxalada dalka jira iyo dhibaatooyinka jira iyo culaysyada ka jira saxaafadda iyo waxyaaba fara badan ay tabanayeen ama xagga amnigooda ama xataa maaragtay qodobada aadka loo taabto. Waxaa kamid ah anshaxa saxaafadda, waxaa kamid ah golaha saxaafadda qaranka kamid ahaa, waxaa kamid ahay sida shatiyada loo bixiyo iyo qodobo kale oo fara badan. Runtii annagu ka wasaarad ahaan aad iyo aad aan sharcigaas u difaacnay. Waxaan dhihi karnaa maanta waa la aasaasay sharciga. Waxaan mar dhowna insha allahu tacaala sharciga iyo barnaamijyadiis gaarka ku soo bandhigi doonaa war saxaafadeed gaar ah oo anugu talagalnay runtii wasaaradda inay qabato si aan dood uga furno xataa oo iyo dood anugu talagalnay. Sharciga maanta waa la ansixiyey. Qodobo wax laga taataabto waa jira runtii, qodobadaas wax laga taataabtan iyo ruuxadda waa soo bandhigi doonaa. Aad iyo aad umahadsantiin haddii aad wax su-aal qabtiin diyaar aan wax. Aad iyo aad umahadsantiin. Thank you. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa inta badan waxay falanqeeyaan xaaladihii ugu dambeeyay ee ku jira dalka Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo toddobaadkiiba kulan ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxay aad u falanqeeyaan xaaladaha ugu dambeeyay u marayo dalka Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.